السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومرك لي ولكن مهدي ميعاد هنا أنا أصحابنا هذا ما اللي يقولي بهيد مهدي وحان ربا رستورانت أنا لين هاي هنا نقص ما يو أبليكيشن مركا أبليكيشن كا أو موبايل أبليكيشن مركا سو يقول موبايل أبليكيشن كان سيدابة قصة عطا محاكوبة حياة خرشاب محاكوبة حياة سو كان كرتا واي وحان ربابوري ما قاحدا اسوسيبا لسلي هاي يعني دور قف ايا شير سلاي مركا وحان ربا ان ان كدا دعيو ابلكيشن ان لا استعمال اي ان ما انت ان وناغسن تهي يو سمعدا اي او كينيسو او مدعم كان وانا مدعم وين ويان مركا وحودي ان استعمال كاسي ايان ربابل سيدي ay halka iga caawinay markaas aan ku yiri isagu markaa hor soo xumooday xita application ka marka la deeq ina qof aad tusaysid inay development iga caadi loo bilaabay markaas aan ku yiri markaa hor soo waxaan sameeynaa design baan ku sameeyn say application ku e kaanso waasta daraadeed waxaan application ki maalinta dhaweeyd video ku horeeyay ku macneeyay application aan rabno in la design kariyo waya had iyo jeer qofka designer ku waxa weeyaan ama UI designer ku waxa weeyaan waa qofka u dib yareynaya qofkan idle developer ka wuxuu sameyn doonaa markaas daraadeed ayaa waxaanu bilownay ahay application in aan design kareyno application ki markii hore no span sameeyay ahay nuskii kale ayaan maanta dhameystiray marka had iyo jeer waxaad ogaataa application designer hadda graphic designer ku farabadan yahay marka UI designer yani waa mobile application internal sameyn ayaa horta la rabaa in la design gareeyo si qofkii loo tuso application kan saw e kan doonto marka waa saadraadeed waxaan 10 kii hor u bilownay imma kana waxaan ku dhameystiri doonaa application kii markii hore aan design gareeyay haddii ma ka laptop kan tagi doona waana ku tus doonaay daawasho wanaagsan okay hadaba qaybtii hore markan wadnabi ahayd bashka iyo bashka kale labada page baan soo sameeynaa bihayd imaka waxaan sameeynaa waa bashkan kale istaxaad page kale istaxaad sidii markii horeba aan ku tusay waa ka page ki aan soo dhameeynay marka hadii ay imaka tahay kii kugu horeeyay website kan waxa la yiraahdaa magaciisa Figma Figma waxa loogu talagalay graphic designer qofka waliba waxaan ku leeyahay mobile application designer ka mobile application designer kana faa'iido u leeyahay mar hore aan soo sheegnay bihayd marka in markii hore waxaanu bilownay mobile application kani sida loo sameeyo mar hore su'aal buu qofii weydiiyay wuxuu yiri status bar ka xalad keentay status bar kan waxa weeyaan waa saacad text ahadiya iyo battery gooniya iyo wifi gooniya iyo signalki marka saa marka saddexdan baa isku keenaysa marka saad ka dhigaysa status bar hadaba application kan halkan waa screen ki uri halkana waa screen ki labaad halkana waa screen ki saddexaad waa food application lagu rabo in lagu dalbado cuntooyinka qofku marka ugu horeeyay markuu application ka galo waxa u soo baxaya waa screen kan oo magciya kadibna get email buu taaban markuu get email taabto ay food uu soo bixi doonaa page kale ee labaad hadaba page kan labaad kaba soo qaaday marka cuntadaasi waa salaadka marka taabatid waxaad rabtaa detail ka salaadka inuu ku soo baxo sawiradiisi waxyaabo aad ku jira aan burger ka imma kan kaad halka hadaa taabatid marka taabatid waa inay ku soo baxdo detail ki aan burger ka hadaba screen ka kale imaka aan sameeynaa waxa weeyaan waa screen ka kale aanu bixinay magaciisa product screen kan aan sameeyay aad u arkay sidii inuu wax difference haba yaraatay male waxay isku mid yihiin oo wixii kala sameeyay video gi hore waan ku tusay sa rectangle loo sameeyo kadibna loogu soo dhixrido image imaka kana sidii uu baan sameeyay waxaan sameeyay intaan qabtay ka soo qaaday halkan rectangle ban halkan oran rectangle halkaas sida run sa markan ilaado plugin kadibna unsplash na waa mesh idil ay waa plugin idil oo sawir farabadan ay ku jiraan way soo bixi doonta
marka ay ku soo baxdo ayaa waxaad ka duux dhex doorin doontaa wixii aad leedahay waa sawira awey maxay u soo bixi laadahay okay plugin adiba wax iga sii yihiin plugin adiba isoo cun plugins manage plugins okay kan uu ku jira okay waniga install gray ay ka kale the node awi file ki dib u noqo plugin ki tag and splash select does not exist okay wiiga baxay sama marka maxaan sameyn dib aan u qaban plugin okay here we go dibban install or mooyaan wuxuu iga baxay uninstall it ay dib kale install oda okay plugin install soma yaan account ka yaan ku noqdo dib halkan iga noqo plugin install ay halkan plugin ka imika tag and splash does not exist really refresh way fiican tahay ereerka inuu soo baxo si aad idinkuna ila aragtaan okay here we go okay two account really got account kale ka bax iconify okay iconify markuu soo baxaya ay markii uu soo baxay imikana plugin and splash okay waa ka imika unsplash soo baxay ay unsplash halkaas search tag kadibna waxaan ku qoray kaba soo qaad marka burger okay let's say burger then waxa soo burger baa ku soo bixi haddana imika kaamarka saa u taabto egg wuxuu gali doonaa rectangle ki aan taabtay rectangle ki aan taabtayna waa kan marka rectangle ka saa tiraadid haddaba koonayaashaana maxaan sameeyay koonayaashaana waa kalka yar ayuu koonaha yar buu okay halka yar dib u taabo ama halka taabo saad tiraadi ka horay waa 0 may kan horay waxa tirada waa 20 koonaha ka soo iyo ka soo qaadaya marka saa halka waxa tirada waa 0 koonaha ka waxa tirada waa 0 waa labada koone sare koonaha waxa tirada 20 koonaha waxa tirada 20 marka saa sawirka koonaha sare uu guu intaan ka qabtaba marka saa soo kale u sii marka sawirka adarkaysid waa saa soo kale halkana waa iconadii markii hore aan ku tusay isagana maxaad sameyn kartaa isagana aro halkaas ka jooga ayaan plugin iman maxaan iconify baan oran halan ka soo qaadi marka halkan heart oo kale waa ka heart ama kan love kan ku doonaba aado import oo igalay markuu igalay halka uu yeelay marka saa waa ka halka yeel isna waan qabtay marka yara weyne arano okay ya ka yasa saadun tiira weyne shift ku raqab markaas isku leeka ka saadir weyne color kana saadun taad uga bedeli karta color ka imkan taas ku sheegaya asaan baad ka dhigi adaan baad ka dhigi it's up to you saad uga dhigis marka wax dib ah haba yaraatay ma jamar kana waa saas leey kana saas leey gooni sameeyay halkana waa text caadiya halkana waa title ki saas leey location kan iyo waxana waa iconify waan soo qaaday waxaan kaleen hadana sameeyay rectangle yar baan soo qaaday rectangle ki ayaan color kiisa saa ka dhigay halkana magacaantaan ku qoray marka intani wax magic ah ma aha wixii aan markii hore sameeyay un badi u sameeyay halkana waad iga arkayaa item kan isaguna place order kan uma soo qaadan magacii ka bedelay sidii markii hore video gana loo sameeyay waad arkaysay haddaba waxaan kaleen ma ku tusi doonaa halkana waxaan sameeyay carrier car kaasoo faa'iidiisa dhawaan ku tusi doono oo qofku markuu halka taabto ima ka soo qaadi marka burger ka buu qofku plus taab u taabtay plus ta markuu taabto waxaan rabaa inuu qofku yiraahdo ma laba mi saddex hadaba screen ki markaan saa u sameeyney ima ka waxaan rabaa inaan qaybtii prototype ku sameeyo qaybtii prototype waxa kanta waa qaybtii iyadu caadi ahaan dhaqdhaqaaqay si la taabanay ima ka maanta wali video gani yaki ka soo reeb waxaan joognay biyahay waa design ka ima ka waxa taabata halka prototype
kelmadda prototype waxay ka dhigan tahay halka qofku markuu taabto ayaa leedahay waa inuu tago screenka ima kala soco baashana aan ka baabi delete aan raado laakiin waxa leedahay marka prototype taamaadid qofku bottomka duug click sameeyo duusan plaster taabo sida mouse-ka ugu jii waxay ka dhigan tahay wuxuu imanayaa screenka kale on tap marka qofku gacanta taabto navigate waa inuu tago welcome wakan screenka waxa la magaciida home screenka waxa la welcome screenkan waxa la product marka waxaad ku leedahay software-ka baalkan marka la taabto waxa tagtaa screenka kale ee home on tap iyo waxa jira way farbadeen on drag while hover marka waxaad soo kala duwayn laakiin marka on tap ayaan rabaa saasale halkana calaamada ay nacaynkaasa aw prototype markaan tigni calaamada ay markaysa u joogto waxaan rabaa inaan ku yiraahdo waxa tagtaa screen ka kale isagu muxuu sanu wuxuu tagi doonaa on tap marka tiraadid wuxuu is eg color ka black 25 close when click outside add background behind overlay waxa ruuxa ka dhintay yiri suu ma markaan taabsan ku tus doonaa let's go play markaan taabto waxa ii soo baxa daawo tan qaybtan kala wadi arkay halkaan marka saa loo taabto iyo nasaas leeg waxa ka dhintay waxaad iigu noqotaa screenka leen waa bag ba ka dhintay so here we go get a meal baan taaban alaabta ma ay soo baxdo oo ka dhigan screen-ka kan ima kala kar plus kar baan taaban x plus ka marka taabto waa ti ima kala ma socote laakiin waxay ka dhigan tahay qofku markuu saa u taabto inay alaabtan ii soo baxdo screen-kiina waa digaar kaysa screen-ki dush sarena replacement kuma sameeynaa ee laakiin waxa ay ku sameeynaysa oo kaliya ta background-igu bay gray ka dhigaysa kadibna hadii halka aan taabto waxay dib bay igu celin doontaa kan kale haddaan product detailkiisa aan taabtana waa adiga arkay waxay ii keenaysaa waa product detailkii baagga haddaan taabto waxay igu celin doontaa screenkiika ee dib u celinta marka prototype caadi ahaanteedu intaa bay ka dhigan tahay wax kastana prototype-keedu waxaasay ku fiican tahay si hadhow tole inta investment weyn la geli lahaa ee application-ka idin develop green lahaa waa in wax prototype a la sameeyo oo cost-iga ka yar ama qiimaha lagu bixinaya ka yar marka inta ahaan ayaan ku soo gabagabeynayaa qaybtii mobile application-ka design-keedii iyo prototype-keedii aad iyo aad baad u mahadsantihiin waan salaam asalaamu calaykum waraxmatullah